madaxda heer qaran iyo heer gobol state marti sharafka qaybaheeda kala duwan ee beesha mudulooda halkan fadhiya waxaan idinku salaamayaa salaada islaanka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halhal inaan u sheego waxaan idin leeyahay mudanayaal iyo marwooyi, gogoshaan maanta halkan taala waxaa loo dhigay ay ku saabsan tahay waxa waaye gobolka Baraandir haquuqa uu leeyahay dadkii deganaay waa dadka inta fadhiya iyo Soomaalidi kale oo maqan oo la wada degan yahay. Waa la wada degan yahay. Gobolka Baraandir waxa uu ka mid yahay 18 gobol, tasuurkay ku qoran tahay, caasimadina waa ku taallaa gobollada intaasoo dheeri. Waxaan rabnaa dadka ku nool, waxaa lagu sheegay 3,500,000 oo qofo. Ilaahaan idinku dhaariyey 3,500,000 oo qofo oon xaquuq lahayn adduunyada meelay ka joogto, Ilaahay ayaa xaquuq ugu talagalay ciddii u diiday 3,500,000 inay xaquuq lahaa weyso. Wallaa nasiib darro ma. Waxaan rabnaa dowladda maanta jirta oo madaxda hoggaan madaxweyne u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarana Xasan Cali Qayre u yahay, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari, saddexdaasaa dowladda ugu sarreysa. Waxaan rabnaa dowladda, anigu dowladaan taageersana, dowlad ku noolaana, dowlad la'aanteen noolaa ma karo. Haddii warar dad kale meelaha faafihaya jiraan, anigu warkaas ma qabno. Anigu dowladaan rabnaa, dowlad qaranaan rabnaa. Anaka weligayna 27 sano waxaan u taagnayn qarannimo Soomaaliyeed ha la helo. Soomaali waxaan isugu keenaynay qarannimo ha la helo. Isteedyada intii la dhisaayay anagu Hir Shabeelle hadda aan la dhisay waa dhisan karnay, Muqdisho waa dhisan karnay. Waxaan islahaynay Soomaali hayso timaado ha la helo qarannimo Soomaali. Waxaan leenahay annagu xaquuqda gobolka Baraandir leeyahay inay helaan isteeryada la dhisay waxaa 18 gobol, waxaa ka dambeeya gobolka Baraandir oo dhisnay. Intaas xaquuq la aama karto maadaama aan intaas aragnay, waxaan gobasha maanta ku cilaamino ugu yeernay in intaas xaquuq la'aada dowladdu xaquuqdii ay lahaad intaas inay u keento. Waxaan kalaan idiin sheegaa, madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo marka uu ku jiray kaambeynka wuxuu ahaa islogankiisu gobolka Baraandir ee xaquuqdiisi la diiday haddaan madaxweyne kusoo baxo gobolka Baraandir ee xaquuqdiisi la diiday aniga ayaa layga yaqaanaa anaa keenaya, waa duuban tahay islaamkiisu saaso. Waxaan rabnaa inaad ogaatiin inay intaas madaxweyne Farmaajo inuu warkiisu saaso. Warka dadkii dhihi lahaay waa dhiman yahay, laakiin aniga inaan gobasha faafahay ayaa makarafanka aragtay. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya maanta jirta beesha halkan fadhida dowladda waa taageersan tahay, ma diidano, raalli ay ka tahay, laakiin xaquuqday lahaayeen ayay rabaan, xaquuqday ku lahaayeen ha siiso ayaan leenahay.
dadki sheegi lahaay halkaanay fadhiyaan waad u jeediin maantay waxaa kaloo samay doonaa beesha mudulood oo maanta gabashaa fadhida oo gabashaa dhigtay waxay u yeeri doontaa beelaha soomaaliyeed oo kale gobolka baraandir intii xuquuqdiisa ka imaa hayso aananku meel u leexamayno meel u gambamayno waa dhimo karnaahe xuquuqdima way karno laakiin dad waa dhimata waa dhimo karnaa laakiin xuquuqdima way karno haddaan dhimanana kuwa naga dambeeya ayaa xuquuqdi rab aad iyo aad aad u mahadsan tihiin xafladda quruxda badanna saabt uga soo qayb gasheen idinkoon u kala helinina inti kale ee maqanna waxaan leenahay warka la sheegaayo waxa uu ku qoray waxaa la yihi war dowla wareeqo uu ku qoran yahay meediyaasha ayaa jooga telefishinada ayaa jooga warkaan sheegayno iyagaa qaadahaya dadka xuquuqda gobolka baraandir laga laaluushi doono oo raba inay laga laaluusho ka yeeli mayne ha raalli ahaadaano gobolka baraandir ha ogolaanina xuquuqda u lahaa in dad nagu laaluusho ha ogolaanina intaas ma qaadateen maasha allah aad iyo aad aad u mahadsan tihiin haddana jir waxaan ku wareejinaa xayiriyaha aad aad u mahadsan tihiin waxaan u mahadcelihayaa beelweynta wacbuunan abgaal ee sharafta badan ee gogashaan noo fidisay looga hadlaayo gobolka banaadir aayihiisa waan u mahadcelinaa mar labaad marka kale gobolka banaadir wuxuu ka mid yahay sida xuseen caraal u sheeganba hor loo ogaaba 18 gobola soomaaliya waxaa ku nool 3,500,000 u dhadar xuseen laakiin 5,000,000 ay dhan yihiin runta haddii la tira koobo inay 5,000,000 dhammaan hayaana xaqiiqaa 5,000,000 meelay ku nooshahay in xaq loo diido wax lala yaabo waa taadana kulalihii tiidana gaaru leh wax lala yaabo waa runta waxaan mirihii kasoo baxnay walaalaheenna gogosha ay noogu dhigeen inaan caddayno gobolka banaadir inuu ka mid yahay 18 gobol ee soomaaliya xaquuqda ay leeyihiin uu leeyahay aan rabnana xaquuqdiisa in loo helo xaquuqdiisa ay tahay waa in la dhiso gobolka banaadir waa u dhismaa waa in maamulka dhismaa waa in isteedkiisa u dhismaa waxaan rabnaa marka mudulood haddaan nahay inaan u yeerno beelaha walaalaheena ee wax nala leh gobolka banaadir uu nool qof la dulmaayo ma jirto qof walba xaqeeday ka helaysaa laakiin gobolku inuu dhismaa shardiya saldhiggiisa ilaaha naga dhigay wacbuurin abgaal goosha noo dhigayna waa ku maadsan yihiin waxaan rabaa marka mudulood goosha inuu saa u qaato midda ka dambaysane oo ula baxo xubnihii mateli lahaay oo ku marti qaadi lahay beelweynta soomaaliyeed inta deegaanka banaadir tirsaysa ku marti qaadi lahay oo aqoon aan ka miirayn oon tala ka miirayn oon oda dhaqan ka miirayn oon culimmadiin ka miirayn oon haween ka miirayn sida laysugu jiro in laysula tallaab qaado gobolkana looga taliyo ayaan soo jeedinaynaa hawiye ayaan marka hore gogosha loo dhigayaa hawiyaana gaarsiin doona soomaali inta aynaan leedahay haddii ilaahay raalli ka naqdo marka arintaas waxaan u soo dhaweynaynaa si weyn oo mugle si weyn baan runtii soo dhaweynaynaa walaalaheen gogosha dhigana waa mahadsan yihiin walaalaha kasoo qayb galna waa mahadsan yihiin balse marka inaan isla wada qaadano oon maha waxaa la yihi ceel meeshu ka dhimaya waa kasoo dumaahi aan ishuu bir yarayno qaabka aan isula jaan qaadayna wax loo baahan yaha waay sidaas awgeed warlaambi iyo labana badiyo waxaa muhiimaddu tahay gobolka banaadir ee ilaahay degaan noo siiya soomaalida degan ilaahay degaan usi oon ka mid nahay inaan hoggaankiisi naqanno oon u qaylo dhaamino oon gobashiisi dhigno oo la yidhi aniraa gobolka halan dhiso ayaa waajib nagu ah walle intaa ma qaadan waisla qaadana malaynaayo aad u mahadsan tihiin haadu laakiin waa yarta aadi haadu yartahay xaggaan gabdhaha ka badantaha moogiye xagal haadu waa ka yartaha maxaa dhacay aad u mahadsan tihiin waxaan isaga mid nahay oo nagu ilaahay dartiisa anoo cidna ku dulmihayo in gobolka banaadir uu dhismo xaquuqda uu leeyahay uu helo aad iyo aad u mahadsan tihiin waxaan salaamayaa bulsho weynta soomaaliyeed
أو قبشان قالك أو قيما بدن لا يسقطين أو مسير كستب كفر لذا والسلام يا سلام تمسك كأيام كسلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحرم إلى المهد علي بيش قبشان قالك أو شرفت بدن نادكتي أو مكسو عصيمتي وأو مهد عليها يا وحان الله يا مهد وكاكارت انت كسو غير قشي قبشة أو نوغو ياري أو دنوار وصول داي أيا كان وأو مهد عليها مهد وكاكارت الله تاس كبار وحان لنا هاي قبل كبراندير ايه بيشاو كودالتاي ديغان اهان قبل لدى دلك الصوماليا قبل كوغو فعوين قبل كوغو مغال دير ايه قبل لدي كاري ان يلقى هذي عدى شير لوغ هذا اساقنا لغتري اور ديسان دموي كيسي ماير كيسي عدى البرو ديسان لغت جاي هذا ابو قحمه فتا ما كنت عليه ما هي ان قبل ذلك لا ان لا ودو قبل كبرات لغت مسؤولين تقرنك وا وافق سنهاي كما سو هرتيدنو معارض ما ينو لكن حقاني ان انو لرنهي نلا لا ليه هي ان ودا لرنهي إن لغو عيارو ما أدو غادم كرنو ملك آموسنا كرنو سببت وحيت هاي قبل كبران دير آبيه إيه هو يدي أمد الصوماليا دوار مدح وينا عدالك إمان تجوغا إفدرالك مدح وينا فرماجو iyal dhalinyarada barandirko barandirigo ka mid ahay ninka soo Soomaaliya oo masiirka ku fadhiya gobolka barandir oo wax ku bartay aqoontiisa ku dhameystay waa la og yahay nin gobol wax ka soo noqday oo aqoontiisa ku soo dhameystay waa gaaban yahay aad bay ku tahay gobolka barandir oo hoyga ah الله ويدو الله هجره الله مغنولي اي او تكديسة اي الابور كيسة اي دغاليسة نقو جوهو حتى إلا انكيرو اي ديارة اللغو كل مرة اي بيكوتا هاي مسؤولين تقارن انو كانو حي نقو نقل ايسا سيداس وجي جبح ما قادم كرنو ما قادم دو هذا دوما سنته وعن الله ربا حاجي موسى واكا ورحي بالرمانكا ما هذا واكا قابتو أنو كنو اسكو شيشي بنا مدولو دو وقشا وا إلا قارسيو بيشا محمود هرا وا إلا قارسيو بيشا هوية وا إلا قارسيو كبعدي Somali way baasho waa in sidaas loo wado kuna inaan shib u naadna lama rabo aba fal weynay nima lama rabaa waa inaan kaani shib dhin baasho waa in la daqdaqaajiyo dawladdayna waa garab taaganna laakiin xaqaaya inay ka badbaado ka akhri samayn salaahay afwan iga raali aadam maxamuud yaraab kaliya mu galay ma aha maxamuud maxamed iyo maxamuud waaye وقشة هراب هراب وإن سكتات وإن كان كير لوبي ولا رها أن هراب وإن لوبي ما هو جانك وقشة أيه جانيا أي قبطان أو يجارسيا سومالي وجدبيا قال شيء ده لقى بروح الدار وحن ويا وما تستين وإن السلام يا السلام عليكم
إن أما دولة لغو معارضة أما دات شخصيات هو قارة لغو دولمية أما ما يركع أصبع جوال كبنادر لغو دباتي هاي ما هن جوجو جوجو وجوجل وذا تشيا وجوجل أه ما هو هاي هرمر وجوجل وغتشنا هيو مستقبل كا ديجان كان جوال كبنادر عند مركز كلا وصل فيسا أما دولة هذا دلك كجرتا يبشر دلو تحضر إلي هو كلا ورانت ربتنا وعلينا إيمان كلا جلشو دولة تقوم عارض ما ينو دولة دوا دولة دي تذكر دولة دي ديجان كان ديجان لوا دولة كنول إن دولة دولميان لوجام بارن وعسل يري ورابها ولله كم وينو المورة ولله واحد عشان ورابان واقع أردان من يقانين وعيل كيس كدر عليه وهل ليه ورابو يوم دل عمر كأردان ليه مركا دولة يا يا يهر مدلو ديجان كان ده كان مدلو ده هل كان فرد جوش ما تسويم إن لا كلا ورما مرة بنا ولا إذا مدلو ده ينقصه وجان مدلو ده ينبتني أول إذا دماء إلا إذا ما مدلو دولة دماء ما ولكن دنيا سكار كان وقت شلاها بقولي هاي جوش أو وطن هير سومالي دين وبيو ديار وياي وحالا إذا هذا وده ياش سومالي ده حيدا هين ما يهر كير ما دوما إيمان موسى سودي أو أبتيل دادا أو جرو وحا كتا إلى السياحة وادا ميل بينا أدني ما هي حدا إنا وكنا عفيا وحا أو غي لايا وقو ما ديار سنة مرادنا كمالي حدوث ليا دادك الديان كان ديانو حنو رادان ميلنا هكو قادان ما موتا يا مريت أولا وعلى الميل كي أدن بيالا إلي مركز على الميل كهذا لسيسو قبل كان بلاندير شركة هادا كدعايو مارك تيو هادا لانجرو عد قبل كان بلاندير كل مترش أو جرت شركة اسمها جرتو هو هاي قبل هذا كان نوال جت تيو سيدي يا طبعا كقبل انت اللي سكودر دروما من قبل هذا لوس اللي يا وكيلة كسودانية مدفونة يا رجال وعنا سوماري دو ترى هذا فلان انت لو عك مرة مدفونة كست اي مامور قبل inow maamul goboleed kiisa dibka ka jira sheega kamaroona ee gobolka Baraandir min sheega kamid ma lama ka meesha ka waxa dadka isugu yimiday intaas waaye in min metelaho oo shirarka fariista oo danaha gobolka Baraandir ka hadla jawaa ay waaye waxa la isugu maaho oo in la helo la rabo marka waxaan leenahay inta ka shaqaysana soo dhawaato maar ruuxin xalmaanada labada aqal saraakiisha awayaninta gaar ahsatada gabdhaha akhyaarta dhaqanka dhalinyarada dhammaan bulshada qaybaha kala duwan ka soo qayb gashay shirkan looga hadlayo maqaamka gobolka Baraandir si laga yeeli lahaayo waxaan ku salaamaa salaatu wasalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh warka wax badan ka meherin oo waa la sheegay wardahan ma aha inuu saasi ha kariyo ayaan u batoor kale yahay gobolka Baraandir sida akhyaarta iga horaysa shaqayto oo kamid ay 18 gobol oo dowladda ka caanka xilliga ee la gaarsiiyay gobolada haddana waxa laga tagay kaliye illa soo akaysiyo oo isu masaar dhicin oo gobolkaanu yeelayo maamul sida kuwa hadda jira ah inuu yeesho leey gobolka Baraandir oo la jiray waayo horta waxa la isku yimid هذا waxa la ada shir sida la sheegay waxa aada gobolada dhismaan Baraandir si waa u dhisan yahay dhawaa magacaalada gubernatoora joogay waxa ma hadda aad aragto gubernatoorayaal ama maamul oo dhisan leem asagay nimo yiri waa laga tagay leey waxa la yiri ninki geeda tiriyay ee ya qatiga geedaha kala ma yaqaan gobolada kala baxay iyo tuulooyinki xamar nabaan iska leeyay waa lugu hooyay lama qaada karo waxaan markaa rabnaa cabashadeenu inay gaartaa rabnaa dawladda waxaan rabnaa inay gaarto caalamka ana waxaanu soo saaran rabnaa dawladda waxay ka qosay ana ka helnaan rabnaa ana lagu kaalmaysan rabnaa ana noo fududaysan rabnaa haday amni tahay siyaasadii khilaafay madayna soo dhaqashaan rabnaa sidaa meelaha kala soo dhaysta in la loo dhiso
واي وجدت ما تنسوي يمد شركة عن شركة كلها وعرب لنا وكعز إنه وزير كأرمه وده إيه ما يعرف الدولة سد الله قرشة الله أساس معارضة دولة معان عباشة واي لكن عباشة هنا دي اللي مغلي الدين محايري مسكة قلتينا ما هي أول حاجة نرسينا عن كوكرة قلنا قدر أنا الدين لكن ما كنا روح علينا إحنا نقصابها قال لنا إحنا نقصابها سيد كوكا كان لورا سان لورا لسه سيد كوكا كان لورا غاليه لورا غاليه حقا ما جارا ما دخله ما شارا واي هي مقام كريم من نانتيرا دولا ده حوالين دولا جناه وها نكال جرتامو حقو قد قبر خلا ولا غربا عاصم الدنيا ولا غربا أنت أصل اسمك شارا غربا أنت أصل هذا أصل مركز دولا ده ربي بمه عالم خلا واقع جرتا ده كم هالسكالا ربي بمه ولا حسد هذا ما كجرانا ما جرانا ويا راتي مركب وحواي بحال يسكوب الوانتاس وحنا رجينا الي فوضاد ونطع عبشين الوصول بحي دورو حد ناس راكين بدلا نرجو وقت او يحلبانا ذا قرنكا او لوضع غلبة الي وركينا قبتان او عبشين كدبيانا اتسيانا نقصو جديدنا هذا نوصو هران ساسي نوغ مابرنا الهدين نوصو ايانا اذا ما نوصو قدبينا ونوصو قدبينا رأينا نوبات شرعين iyo gabdhuhu waxa uu muga rag laa oo kulligeena waa rag iyo dumar waa ma sadiin warku ma dahneyn intaas yaraan oo kuleen wa kaliya aad iyo aad uma sadiin kasoo qayb galay aad uma sadiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh saasa ku wasaxnay wa ma sadiin wa rahmatullahi wa barakatuh salaam ka baad xafladan qiimay badal maanta ay aan isugu nimidnay oo looga hadlayay مقام قبل كبلاد الحرمة ويلا لها سومالي وحكا كبات طمية سيدات قبل طمية سيدات قبل قبل كبلاد لا لها هدي سومالي حرمة قابلة أيام قبل الله ذكر الله ولا مقعاب ما كنت طمية سيدات قبل عاصمة سومالي وهاد إن لقوها أيوه وحو كيلو كالسعودة لو يبعو حدثة وقعد معها ساس أولي مسؤولين تقرنك مسؤولين تقارنك أو وزراء مدحوينا رئيس الوزارية رئيس البرلمان وعنو باقينا الشعب هل كان دقان أي نصيب كان يقول وياش أي سومالي سكوتني أي قد كنتني دون كانت قد أي كانت الديار سي شرف الله اللوزول لوي وعقلون كورقبنا سومالي مال انتلت تقو قبل انتلت تقو قبل لقا عبرت لقو هو يكر إذا يوي على رأينا وحاكي مقالا مقدشة وكالية إن مقدسه الحرمة أي ويسة أي سومالي زوجت من الحرمة كويسة وحنا قاعد مكرمها ورا على نقرك سومالي يدو بعد شخص ماشي كده ما تك خلا خلا كده اليوم حلا كده بس رايان سوي جيدة هنا شر الخد خد يا رامي خد الله ما سنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل شيء عن سومالي ده هذا زوجت من وراها وبيش الدنيا سيوم الشين أيام المسلمة حتى يعيش وقتنا هلين ما رتيسي يقول كان مهم لها إن هو هاي من ما رتي مسلا وأنا ما رتي أيام درو كل عدي بشان إن ما رتي أهل ويدو شخص ما رتي ومثلا إن قسم جاي كل هاد إن هدي لا يقولون هاي وناجا إيوه هديرا يقول رؤيا مارتي هذه يعني مهم هاي مركا وعلوب بعيا هاي هنا مارتي يقول سامنان هاي هديرا يقول رؤيا خلاص مبيان وسيدي يقشين سوق قدريان وقرابة قرابة قرابة يكون ينتهي أي كده مبيسو وعلى إذا أنا هاد أضيع وعيسلام هاي وعلى وعيسى بقول قبول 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 بده واحد أفهمه وريه marka yaan maratay arinta in loo kala harin arinta la isku duubnaado si loo heli lahaa xaq maqan oo loo qabsan lahaa oo hadii la guuro bilqaana goolka loo dhisi lahaa taa kale waxaan idin sheegayaa in wadankii waa dadkii maalin walba u soo dagaal iyo lixan diyaarado Soomaali oo dhan hawiye iyo daarad iyo mudrood iyo bashbi hadda ma joogto Soomaali oo dhan aad timid xamar
مرك هلا صبروا هلا دول قاتوا يا المارتي كعذون يا المارتي يا هذيلا يقولون يا الله شقين هلا سحسليو تدو حتى ينحوا هاي المارتي وناك جعل بيش من دلود وعلى الرواين يا المارتي سي وناك سن وهذيلا يقولون يا متغ أنا المارتي يا أنا لكين أو ترتيب متغ أنا حقا يكون ست وبالله توفيق السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم وحسلام يا دمان انت كسوق غير كشيء ملاحظة هذا شرفت له ولياشا مرضونا سراكيشا هويكا دمان انت كسوق غير كشيء ماشاء الله هي ما انت مرتشي بالدلول فكا وعاد وفي عن ما انت عوف راسنا هاي ان بالدلول انه تشتو او كتشتو ارميهيسي يا مستقبل كيس الدمبة أي كيس الدمبة دب أن تشلنا وحوالا بريان سيدة بعد أن أكتب كرمال مدلوك ما تهايا وحوكي يمي والتشي والتشي العام دب كهدي التشران وحيا الله بضم أي وغيرها مدلوك ما ميرا وقارد ودقوميا قوميا إلا إنتاس إلا لبقنا كيلومتر دقوة حق وين أي ليلي وحي دعي طلبهم أهيك وحاكيني ورطش العالم مارك هنا ورطش العالم وآيه دلك يددك عاكد تشلم وواح ماش بجروه وواح توفيق لقاء أيعمال ماشا بجروه دقاء إلهي توفيق لها نوافده جدك التوصل وحقه ونأكسر على هكوده وعار الله إلا أن تدك أمنا قولوا سرقك ودلوك لكي سقيمو ليها وحقي سقيمو ليها وحارمنا أنا ووجهة وسقطه ومدعا إلى حقي نكون حسن مرحبا يا بسوء السلام يا دمان توفيق على الوافق وكبراتي وحلو كبراتي هو مقوديها واحد جوا لكن هذا قائلين لقبه كل جيسي هو قائلين هذا لكن أنا هو قاتل فيها انت اصابتش وقابنا وقت جاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اينا اي مدحدة سرسرة كدا بحيانا اوش ايقال ان رير برادر ايمان تقوتا قيين حقوق دولة اينا ايكا اللان او اغفتان تاس ارين تاسو وارينا قيدا لو بالبري أنا هو دورينا قبل كبرادر إنه نبض نغضو وميل نبضو نغضو وميل يعني توقع ساعه بيني بلا سعدو نغضو وأمدي كمغني تصول عبطو وصوماليا وصودو ويو آدان دورينا نبضاس لكن نبضو كمحرنا حقوق دانا قالينا كمحرنا حقوق دينا وارمني سنا برادر او بغارمال او مامول قبولت او مدح وين مدح بناله او قدو بارلمان قدو ميز له او قلو شعب له سيدة تولوين كي يدك مولين كي آتا قبولة اللقومة عابي اي ما انت دل كودي امتنايان ايران مقاين متنو وعلانا اي سنة ترده اي نقال جوغان موسى سودي يرحو يا محمد هذه آل سيدو موسى وقود دارا يو انا يوم دار مهرمر كارتو هذه آدان وقوم هاد حلينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدحينا سمالي هل كنك يسروها دانتا دالكا يدكا يعني اني وحمي رادي انا لو حالنا هاي دكا كله سماليا دانتا كبا إلا كشقية نبت قليدة يقوه نيسو ما دام مقاعدة ما رحنا مقدشو قفوا بو كنوشا قفوا بو سمالي حتى الدولي بي كنوشا نبت قليدة نعقب كشقية مدى كلا تليحة أمني قوه نيري مقاعدة إلا كشقية نعم لقيدة أنا قاعدة قوية نحي وحان أي نسانة هزتك وقفي عن oo ma aragtay amniga xuquuq uga shaqeyn karo oo bixinta keenin karo xuquuqdooda rabaan because boorka inta fadhiisa haddii dumarku waa ku yar yihiin
ما أنت لنا فرصة إلى هلنا وحنا كسر قهرنا حلو مركا حدي وضع هر مركز إن أنا كيس الحبة إلا كشقيا كل شيء دم ركع الله في رواه وحاس كوكي هاي سومالي ما دس كوكي وعنا جا وحنا لا هذا اللي يا هرب يا هنون سنة وأني ربع وحبذا إنه كتبت أنا جرى ربع كان كشقيا جبتها إلي نقدان بدوميكو حاجينه نينك عمر يوسفي واي فرصة بدل هواي كنا حوج جدنا كنا شقينا نوارنا أمني جهدين قتيبة والبو بدلوا تاتيهن سكار إنه نسوي السنة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صعب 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 بسم الله الرحمن الرحيم مرتي شرف ومعت ميشا سوتيت وعاكو سلام على سلام في السلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبعدين وشا عوها نوري جاشو عدود أبقال في عام هالدولوت وحالوها لنا ركيتو بستان هاي تابي هينا إن آن هيرنو نعمل كومت بيانش Why Mesha no go Mamu Governor was missed? Couple of Benatim in Mamu Governor was made of Dida and Chiran South Toyota, while not Sasta Tip and Chiran Hanke in Angelo, the Lady Tasso Shavina. In a girl Hanke, I'll be asking Hansa Shavina to. حفلت روحنا ديغو هيري لاليا حفلت روحنا ديغو هيري لاليا عمات فدو ريو حسدان هاي حكو وحبود نبقى نماكا نمال هاي وحبود نبقى نماكا نمال هاي حقنا ينطول سرياش عيد المذا ضوبك دغنك
community aan uga shaqeeyay oo muxuu ahaayay to aan u soo diyaar garoobay in ay dawladooda iyo mas'uuliyadooda waxa ay rabaan inay u sheegtaan dhammaantiin culimaadinka iyo gabdhaha sharafta leh iyo meediyahaba waxaan leeyahay waa salaaman tihiin salaam bacdigeed waa laga gudbay qof iska yimaada ee yidhaahda muxuu ahaay ama tahdiid keena oo dowladda ayaad mucaarad ku tihiin yidhaahda sida wararka suuqa la wado ama gobornatoraha cusub ee gobolka banaadir ayaa la rabaa in laga rito erayada ah ee suuqa lala wareegaayo ee dowladda soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka maxamed cabdullaahi farmaajo ra-iisul wasaare khayrreeya iyo guddoomiyaha baarlamaankaba looga been sheegaayo waxaan annaga oo muxuu ahaay ah mas-uuliyiinta dalka ka mid ah sarreeyaasha ciidamada iyo abniga ka mid ah waxaan dakaleergaraynaynaa in aan wax abni darro ah oo laga wado meeshaan oo ama dowladda looga soo horjeedo ama shaqsi gaara ee lagu maagayaa inaanay jirin ee ay yihiin dadkan gogosha dhigay iyo dadka ay u dhigeen oo walaalahood ahba in ay u sheegaan dowladda inay marka gacan siiyaan maadaama dhismihii dowladdu soo dhammaaday gobolka banaadir inay dhismihii si fududeeyaan maqaamka gaarka ahayna soo dedejiyaan ayaa loo dhigay gogosha dadka soo abaabulay oo iyagoo mahadsan faduul kuma soo abaabulin faduulna kuma shaqaynayaan waana u idman yihiin waayo waa xubnihii golaha baarlamaanka u matalaayay communitiga mar hadday u matalaayaanna inay u hadlaan shacabkooda xaqay u leeyihiin sareeyaasha meesha fadhiyaabana waxay markaati ka yihiin inay gogoshaanu iyadoo ay tahay gobol nadiifa oo aan dowladdana looga soo horjeedin amniga qarankana wax loogu dhimaynin cid walaala oo maamul haysana aan lagu maagaynin inay tahay ayaan markaati ugana dowladdana dowladda cid wakiil nooga ay ma jirto waayo mas-uuliyiinta baarlamaanku waa fadhiyaan annagoo sarreeyaasha dadkan ka soo jeedaa waa fadhinaa cid martid nooga ah ulannahay oo ka sokan noo taagan oo waxaan rabnay inaan u sheeganno naga hor istaagaysaa oo ma jirto cid nooga been fadhiini kartaa oo ma jirto qaranka in loo shaqeeyo ummad walbana xaquuqdeeda hesho muxuu ahay waa wax aad iyo aad runtii muxuu ahay u wanaagsan waxaana leeyahay nin gooniya oo dhihaya inagana kafaala qaadaya dhahaya anaa dowladda wakiil idinkaga ah oo muxuu ahay waxaad rabtan ka keenaya oo kale ma jiriyo dadkaan community waaye communitygan hadda meesha fadhiyana sarreeyaashiisu waa fadhiyaan xildhibaanadiisu waa fadhiyaan xubnihiisa golaha wasiiradu waa fadhiyaan ayaga ayaa dowladda wakiil u ah ayagaana u sheegaya sidaa daraaddeed aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa casuumaddana ku casuumay iyo gogosha meesha soo dhigtay oo aniguba aan ka soo jeedo oo wanaagga la maamaysa iyo muxuu ah wayaru socodka waddada lagu socdana inaan laga bedelin waaba annagaaba meesha u fadhinay oo billaahi towfiiq waana mahadsantahay bismi illaahi raxmaan raxiim xildhibaanada labada gole xubnaha golaha wasiirada sarreeyaasha odayaasha dhaqanka iyo duubabka aqoon-yahanada culimaadiinka gabdhaha sharafta badan ee meesha fadhiya bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta meesha ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa ilaahay baa mahad leh laakiin waxaan u mahad celinayaa dadka gogoshaan dhigay sharafta badan ee isugu yeeray
دتك أن شرفت له وأوما هاد علينا وحكر وحكر أوما هاد علينا أخيارته شرفت بدن مسؤوليته قيبة هذا كل الدول ماشى فنية هاي ولا أجيبي إني كسوق قيب قلنا أي جنوا ماسين أنت أسكتي وعلي هذا الكلام سوق قابيو أنا هو واحد بدن لبا قريبا لبا قدم بك هذا يا قدم فوق ورايا وحوي هاي سيدا هل كان جوجشة لبا كوساب سنة وحا أي تهاي حقوق ده أما إن مامل لاس ما يقبل كبنادي أرنتاسي سومالي أدن وحاكجرا مامل قبل ديو دات كان قبل كبنادي دقنا وحي لمديهين داتك سوماليات وحينا حق ليهين إن إستان مامل أي أيوه قاميا تاسي ما أهان مد عد الهود المنا يبا أهان ما أهان عد معارض نمال السمين أيوه هدي تاغير الله فيدي دات كانوا دات كي أغو تاغير دا بدناي دولد دا حد دالك كجفت واي واكوي أغو تاغير دا بدناي واكوي أغو تاغير دا بدناي دولده كوري دولد حد جفت واكوي أغو نماشا دا بدناي دولده لصوم مري أو دالك كالدن بيي مركا وصومالي دا وحي ترى دا بيفا كتر ومو بقافت دادا ميالها وحي لأوردان مركا وحوغاير اي ضد اي هذان ورانغو حبان تبانينا وحربنا انان وحان حق لنا ويديسنو دادا وحي لأوردان دد كان هو معارض اي وحبان لسمياء اي ماشا معارض نمو مجرتو دد كان ماشا فدي وادد وادد كي دل كان اي دد كان اسو هالقميوة وكوي ديقو دو كبحيي وكوي دافتو دو كبحيي دد كا عدا دد كا aan garanayo oo meeshaan hadda fadhiyo qof qof uma soo koobi karo laakiin waxaan ogahay inay qaar badan oo naftooda u huray oo dhigooda u huray oo dhaftooda u huray inay meesha fadhiyaan marka looma baahna in la yiraahdo hadii wax xisaabtamayna ay yiraahdaan in meelaha la yiraahdo mucaaradada jirta iyo waxba jira meeshaan mucaaradu ma jirto ummadda Soomaaliyeed wax dhismay ku wada jirtaa qof kastana waxay xaq u leedahay inay ka doodo waxa ay xaq u leedahay wax ka badan cid raadinaysa ma jirto intaas kadib sida la sheegay arrintani waa arrin u baahan in la sii socodsiiyo waa arrin u baahan inay qorshe iyo nidaam ay yeelato waxaan anigu dhihi lahaa hore u sii socoto iyadoo laga soo qayb gelinayo maamulka gobolka Banaadir hadda gudoomiyuhu leeyahay iyadoo gudoomiyuhu laga soo qayb gelinayo arrimaha gudaha iyo dadka ay qusayso laga soo qayb gelinayo dadka Soomaaliyeed ee meeshan dadka fadhiya ka maqan ee xisaabta wax kulana iyadana iyadoo la gaarsiinayo in meelahaas la mariyo xisaabtaasna ay halkaas ku socoto waa soo jeedinaya intaas kadib waxaan rabaa arrintaasi waxay ila tahay dadka meeshan fadhiya in la isku wada waafaqay in wax ka maqan yihiin waxaasna ay sax tahay iyadoo qofna la dulminay qofna la mucaaradayn in la raadiyo taasi waa hoostan ka wada xariiqnay cid ay dhib ku tahay iyo cid ay qatar ku tahay ma jirto taasi markaa taas uga gudbo waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob arrimaha amniga qof ayagu qof asagu keeni kara ma jiro amniga waxaa keeni kara dadka intaan meesha fadhida iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo iskaashadaa keeni kara waxaan leeyahay marka aan amniga dalka aan u soo wada jeesano aan xoogeyna ku bixinno aan dhiigeyna ku bixinno aan xoolahayna ku bixinno taasi marka ay timaado wax hadda aan ka hadlayno oo maamulka iyo arrinta la sheegayo waxay suura gelinaysaa inay si degdeg ay wax u dhismaan bay suura gelinaysaa haddii amniga laga wada qayb qaato marka waxaan leeyahay amniga aan ka wada qayb qaadano qof kaligeeda oo maaragtay iyada xil ka saaran yahay ma jirto dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo xil ka saaran yahay waa in laga wada qayb qaato.
تاس مركان تاس هو بتقول قدر في هذا المكان وحاولي ضدك قبل كبران وإيهان وحد مدعيني قرح يدي إيو لباتوين إيو وحبطن أي بوشو بطين ضدك بمنع ينا وحيلتها هي ضدك قبل كبران ما لهم بطروين بدل الأبتهين وشرفه ومقع لهذه سوالي ده وحيد ترى بي السعباء يا لو قدر قا ورحوقين إيو حوالين إنت اسكت درنو ضدك الدلالية وهي كرناه عن وحكا قبل قدر كي يودن بايا هل كاسم بوشو كوبي لها أدي آل الأمة هسنتهين ضد كانوا و ضد كانوا ضد دولة ذي دولة دو أيها دولة دو أباهن دولة دو ضد كي أباهن تاي أنا إسوا فجنو سد ضد كا هي ضلكم أيو هلان دولة شرف هي كرامل وبالله التوفيق وغزبي الرحمن الرحيم دمان وركوا ديرادي ضد كنوا عبارين بقول يا تمني يا أفرت يا كسلام يا أنت ماشي أفرس كلن كان قلدي دكتي يا أغلقي إسكسو دوي دات كان وحان لين هاي آد يا آد يا دم أزنتين آد يا آد بان الحكومة هذين وحان شك كتشرين إن قبل كانوا نقام مغيا هاي وحان الله مغيا هاي وحاوي دولدو annaga inay wax noo raadiso ma ahayn annaga ayaa gaabinay oo waxaan leenahay doonan weynay talyaanigu wuxuu ku maamahaa toroba rispeto berda il diritto xushmada badan xaqaagay ku weysiisaa haddii adigu aad maagta waa lagu maqan yahay ninkuu maqan ma jiro intii wax lagu heli jiray baa ilaahay na siiyey wuxuu na siiyey tiro wuxuu na siiyey xoog wuxuu na siiyey caasimadii wuxuu na siiyey dekadii inaa wax weynaba ma ahayn runtii ma ahayn inaa wax amniga la sheegahayo waxaa ka horreeya cadaalad وحالة يردد عدالة ويا سيدي عوشة كرياعي مر هدي عدالة ويا أمني ملها لاي أمني ما إيمان هاي ما حاجر عدالة نقولين هدي اللي بدأ ويلو نشاء من الرقضو كادو دي دي دركة إيا كي اللي أقضي وإس دي لايان وانا وانا لو حبرت اللي بدأ ويلو من بيلو جرتا حبرت يعتبر وإس دي لايان wax kale iska daaye gurigiiyaaba nabad haddii cadaalad uu waayo nabad helaynin cadaalad darraan tirsanaynaa waxaan u baahannahay inaan gabal dhisanno mucaarad ma aha mucaaradaa loo bedelay magaca dadka u baldilana waa naqaanaa waa dadka aan rabin annaga inaan gobolka dhisanno weeye waxaa la yidhi waxaa la yidhi wax buu dhanaa wacaysla gobolka ka xoogahay وعبود ما مجعابي قبلك قبلك من عويرها مجعابي هذه اللي دور ترى سجى بري إيمانها يا إدارة ترى وكذا شوان هلا يا لكن ما إن أنا قال لسكو كان ترى اللي يراد وعايز لك كرسي على جحو قال كارل سكنا عشا هذا وعايز لك عشا وأكون يرجع وأنا عابي فضاحه وأنا عابي فضاحه قبل كان لناي لندن مجرنه هل كان مجرنه meel aan ku qorannahay male mana na qabato mana u suurtoobaysa ninna maxaa soo haray mucaarad waa la yaqaan mudaharaada u suubiyaa guryo u gubaa aqalaan soo galnay edab leh edab aan ku hadlawaynaa warkeen edab aan gudbinaynaa mucaarad maalinta haddii waxaa yidhi nimaa wuxuu yidhi ninkii qayr iga rabana qayr allaha siiyo ninkii shar iga rabana shar allaha siiyo mucaarad ninkii naga raba allaha siiyo ninkii nabad naga rabana waa naga helayaa laakiin walxaan rabnaa walaxaan rabnaa mucaarad maaha mucaarad maaha haddii annagu aan weyno waxaan rabno mucaaradaan noqonaa jidka dheeraana maraynaa waana la arki doonaa maxaa soo haray dowladdii hore cadaalad daraa la diiday dowladdaana waxay tidhi cadaalaan ka shaqayna xasan cali kayre halhayskiisu waxaa weeye cadaalaan ka shaqayna
فرماجر وحير عدالة كشغينا عدالة حتى ما أنك إنا متقنا أنا لندن جوجي أو أنا عدالة جوجي أو أنا مال جوجي أقلي أنا مجلسه وأنا وحي لقول أنتي ورا ما قول أنتي مجال ده أنا قول أنت قبصني أو حاك قبصني أنا دي لنا دولة شغنا أنا كحشاني أنا دولة سبني أنا سومالي وعني أنا فرماجر من حوينا كياي مركز الله يعطيكم عمل نما كيالا إننا ملك منا ذكرته منا يالا إنه محاصرة معارض منه أنا يا معارض منه معارض منه وحاشا لنا حقنا ربنا حقنا داويننا ما يالا إنه منا يالا إنه منا يالا إنه وانا ما زدي سومالي هنولاتو مدولاي هنولاتو انت رتانولاتو أنا جانا أنولانو فيري وحاكمنا حد عالبير وحا هيست على الشباب أمتي كانوا على كبي وريا واحد كان سكنا في عتار الشباب كان ذكي من ماي مركز على لبقر أسكن على خط على لبقر أسكن بحنا لحنا بلو واسكو لحنا كنا واسكو what is this ما يلا إنه قبل كوالا نسا شركة شركة ما كم غناي يا نو دولا شركة كم غناي أنا وحنا يتدخلون على الشارع وأنا مع سنتين اللي ما أتذكر أنا ما يلا شركة واسطة شركة واسطة نالالا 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 دلالا نالا نالا وحاصاري وحاصاري قدوميها قبل كبنادر أديركي سبحانه أنا ما لدي أنا ما لدي أنا حالي وحالي الوالدي يا آدم وليها وحالي الدفاع أنا نلوم الشيء كرا نلوم الشيء كرا ولي قال نمي يلي dowladu waxaan ka xubnaan baamurtii wariya waxaan ma yeelaynaa waxaad moodaa in xaaladda aad iyo saxoorta ay u haysan tahay qof kasto halkan joogo protokolka uu leeyahay ku salaama assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaam kadib aniga waxaan ahay mas'uul ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha shirkan meesha mudmeed ila qof kasta wuxuu ka soo jeedaa dad iyo deegaano uqaashiisii iyo siyaasiyiintii iyo sanataradii iyo dadkii oo dhan iyo haweenkii iyo saraakiishii aan isugu yimid qof kastoo looga yeero beeshaan ku dhashana waa yimid waxaa isoo baxaysa markii intaan meel isugu timaado waxaa laga doodaya dabcan waa dood dastuuri ah dooda dastuuriga waa ka duwan tahay doodaha kale dadka meesha isugu yimid waxay yidhaheen xaquuqaa naga maqan xaquuqdii ayay rabaan waa garan karnaa dowladda soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ummadda soomaaliyeed oo dhan madaxweynaha ra'iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka dowladdana waxay mas-uul ka tahay ummadda ha ka ahaatee sheeko qosol lahaa jirta waxaan u gartay dooda halkan ka jirta dastuurka federaalka dowladda ku dhisantaha federaal federaalkana macnihiisa waxa waaye markaa soo gaabiyo tuuladaada ka tali degmadaada ka soo tali gobolkaada ka tali dowladda dhexana isugu imaadno dastuurka federaalka ay dowladda ku dhisantahay waa garan kartaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo ka horreeyey xildhibaan uu ka dhigay dastuurka baarlamaanka uu ka dhigay sheekh sharif sheekh axmed iyo madaxweyne cabdiqaasim salaad xasan dastuurkan kuma ahan baarlamaan xibin baarlamaan kuma noqon karaa sababta uu naqa waaya maxay tahay qodobka 64aad firqadiisa afraada waxay leedahay madaxweyne kasta oo ka mid noqda oo dowladda soomaaliya madaxweyne u noqda wuxuu ka mid yahay baarlamaan waa xibin baarlamaan madaxweynihii kubeelgaarka ah shariif sheekh axmed madaxweynihii kubeelgaarka ahay cabdiqaasim salaad xasan madaxweynihii cabdullaahi yuusuf alla udhaxa soo dhintay labada joogta kama mid noqon karaan dastuurkan uu diidayo dadkan waxay u qaylinayaan waa xaquuqday lahaayeen waa garan karnaa waxaan ku faraxsanahay haddii la yidhi intaan laygaga yeeray shirkan qof kaaga dambaysa ma lahayn soo xir la yidhi shirka haddii dowladu ugu diidaayo ani soo xirnay ma lahayn leema lahayn
waliba aniga waa ka leexdaa inta aad ogtihiin idaacadaha iyo telefishinada waa ka dhowrsadaa, aada uga dhowrsadaa. Sheeko xanuun lahaa jirta marka dadkan waa garana waxay u doodayaan matalaad la'aantii oo dastuuri ah waayo madaxweynaha maanta jooga xilka haddau ka tego inuu baarlamaan noqdu rabaa. Sababta dadka u rabaan gobolkooda inay ka noqdaan ay rabaan waa garana marka. Haddaan ugu macaaradayn guddoomiye gobol, haddaan wasiir arrimaha gudaha lagu macaaradayn, waxaa jira oday dhaxalkiisa ka qosla adin sheega ilmaha markay badayhiin dhaxalkay weydiistaan dhaxalaa la qaybaha dhaxalka adoogaa waa weydiisanaya markii loo diido adaga anigi ma dhalinyaha wey. Haddii gobolada kaleoo dhan lasoo dhisa gobolka banaadir dadkii iska lahaayo oo u dhashay ama ku dhashay baarlamaanka soomaaliyana 8-dii bisha July 2013 oo weliba guddoomiyaha baarlamaanka hadda jooga teeramka ka horreeya ahay baarlamaankii 9aad wuxuu u guddoomiyey gobol kasto waxaa laga dooranaa u dhashay laga magacaaba. Xaquuqdaas waay waxay rabaan dadka intaan halkaa isugu timid. Haddii xaquuqdaas ay waayaan odaga markii la yidhaahdo adiga dhaxal kuma leh anaa dhaxal kuwe ninkii dhaxalka loo diido ilmaha kala laayaa. Marka hadda dadka meesha isugu yimid waxaan u gartay waa fiyowihii mucaarad ma ahan matalaadiyoodii xaquuqdeedii ay rabaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda, shirka ka dambeeya inay xaadir ahaadaan. Dadkaan mahay rabaanna xaquuqda lagu sheeganaa dhaxalka dhaxalan rabaa qofka haduu ku yidhaha dhaxalkiisa baas inaad siisaa haddaad diidana wuu caasina. Waxaan idin kaga mahadcelinaa dhaxalkiina waa la helaa. Inaanan noqonina muxuu ahay mucaarad oo aanna caasinina nina dhaxalow leeyahay oo matalaadow leeyahay nina mala haddii la yidhaah ha marka inaad estirin waa ka mahadcelinaa shirka laygaga yeeray oo aan leedahay haddana waa soo xiree doodda markay heerkaa tagto dood dastuuri waay. Waxaan ku celinaa dadkan ka soo jeeda u dhasha ee dowladda ku jiro nalamidka ah ama kuwa xilalka u haaya ama kuwa aqoonta u leh wadaadka hadeeta wuxuu yihi xaajadan fas'aluu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun. Markay xaaladan oo kala timaado waxay u baahan tahay dadka dastuurka iyo caqliga iyo xoolaha ilaahay siiyey oo dadkan ka dhashay iyo dowladda inay u dhaxeeyaan. Waxaan ka mid noqonaa kuwa u dhaxaynaya inaadna mucaarad naqanin ho xaquuqdiina la helo aan gaarsiinaa ma dhacayso waa mahadsantihiin. Intaan hadday dowladda dhaxalmada hina layidhaahna meel la joogaya ma jirta sidii dad badan oo waa mahadsantihiin waa sharfantihiin. Sidoo kale inta hadalkeedu waxaa waa inta kasoo qayb gashay gogasha inta qabaqaabisana mar kale mar kalena mahadcelinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkana waa noo kala yahay.